dalkeenu wuxuu ku marayaa marxalad soo gabasho ah guud ahaan geyga soomaaliyeed aafada ugu weyn ay jirto waa dhinaca argagixisada oo waayadan dambe runtii degaanadii ay muddada dheer fadhiyeen la arkayo in shacabkii iyo dowladdii dhammaan loo qalab qaatay sidii laysaga qaadi lahaa cadowgaas waxaan halka hambalyo uga dirayaa dowladda galmudug iyo ciidamada federaalka ah ee dhowaan magaalooyinkii muddada dheer ay haysteen ay ka mid xaradheere ka saaray waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada si dalkani xuquuqda muwaadinka soomaaliyeed uu ugu naaloodo ammaan iyo deganaasho runtii haddaanan laga xorayn meelaha ay haystaan al-shabaab dowlad dhiska soomaaliya waxay noqonaysaa caqabad ku taagan oo in hore loo dhaqaaqo ay aada u adag tahay waxaan rajaynaynaa meelaha ay ku hareenna iyadoo dhammaan bulshada soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashanayso in dhammaan degaanada kale ay ku jiraan oo dhan meel looga soo wada jeesto jabtarkaasna ilaahay idankiis dhowaan la soo xiro